markabkii adduunyada ninkii bari ahaan jiray iyo been masheegaha ruushkii la baabiyey warsaboorka lagu tuur naatana bololey botor iyo ciyaar iyo waxay tumatay beerrey allah ayow ku barinaye allah ayow ku barinaye iimaan barar qabiil barar sixir barar hunguri barar suldaan barar siyaasi barar iyo taariikh barar kanaga qabo aamiin maasadu waxay leedahay waxa la yidhaahdaa qarni waliba biligii boqorkii adduunyadan binaheeda boqorkii adduunyadan binaheeda kaanees dhulka noo ballaarshay cirkantii rblaan bilowday bilowgii addoomuhu labada ay ka beermeen iyo berigan maanta waayuhu isbaal mare waana nin iyo baacdii qarni waliba biligii barkad iyo nasiibkii iyo baasihiisa leh haddaan beri samaadkii dib u beer la xawsado bartamihii qarnigii tegey guushii aan beegsaday halgankii ballaadhnaa baafinteennii gobonnimo lixdankii buseelkii farxad dogashadeennii oohin iyo baroor iyo bacad iyo kulayl iyo dhallaan beer cadaad iyo baga iyo allayl iyo sawma noqon barkuma taal badankeeda dunyada afarteeda baallood ololkaa ka baxay iyo waxaa keenay barakaca baawar lagu bamkan laysla dhacay iyo baawar lagu adeegto boholyowgu waa ciil bari iyo galbeedkii tartabarantakoodii cirka laysku baacsaday bari iyo galbeedkii tartabarantakoogii cirka laysku baacsaday daahirow la kala badi boqorkii baarqabkii adduunyada ninkii bari ahaan jiray iyo been masheegaha ruushkii la baabiyey warsaboorka lagu tuur naatana bololey botor iyo ciyaar iyo waxay tumatay beerrey bari dhexay yuhuudina isballaarintii iyo kibirkiiyo bareerkii baaweynta falastiin waa lagu ballaamiyo weli boobkii may dayn carabina bilaashkeed lacag iyo batroolkeed tiro badan kufaankeed iyo ballan xumaanteed basal ruugiddii iyo badeecada qurqurinteed israa'iilka baqashada buug baa loogu qorayoo waa waan barkuma taaliya waa baryootin xaalkeedu afrikana basaasteed bidix midigu cararkeed baasaha colaadiyo bacayi xumaantiyo dawar sigan bannaanada bahaluu ku cumrayaan qaxootiga u burinteed ana baahsanaantiyo bugtadiiyo halaagiyo ceebtiiyo bayuurtiyo agoonbililiqaysiga waxa keenay baashow aan ku bayaanshee sun qabiilku beero la barbaarinaayo baarka loo salaaxaa bamba qaraxday noqoto kuwii baar caddaydii baabullaha libaaxiyo tuka baal madow iyo baqayaha u loogee haadka ii bandhiga shalay weli daba boqolkay boqolkii sanee tegey baarbaaristoodii haddii aan bartaa dhigo halkaan beegsanayn iyo ballankeennu wuxuu yahay laba eber balaaskow qarnigani ku beegmee sannadahan bilaabmow bara iyo watiin iyo albaqriya idaajaan kuu bala xijaabnaye qaranidamee barak iyo qaran biri iftiima leh saadaal mursiima leh bulsho caafimaad iyo gayi nolol barwaaqa leh dowladnimo badhaadha leh dowladnimo badhaadha leh nimcad lagu barista leh mas-uul baraka daranoo mas-uul baraka daranoo booliga ku naaxiya bahal hoose iyo halaq sharci lagu bireeya leh afartaa balooley baab kalena wuxuu yahay baaqii aan tabinee boorama aan sixisee burca laguma agaasimay bartamaha hargeysiyo saaxi looga bogaye soo laga bogaadshee sanaagtiri bilkhayre biyo kaman dhibcaankii kol hadduu badbaadiyo baylahdeedni raagtiyo qaran dibuu binan yahay xahirgala bayaankuye beenaalayaashii maydka baadhan jirayiyo biidhiqaata iyo tuug baybaysigoodiiyo qabiil beerl xawsiga horaan ugu basbeelee bulsho u diidoo naca rabbigay bogeen iyo badanka iyo laabteena burcata isku mariye bunduq iyo rasaas dhiga samiicow basiirow kaan baahanayne loo baahan yahayow allahayow allahayow badbaadiya qaran biri mageyda oo boogihii dhaya allahayow nin bayr qaba oo jecel balaayada buunbuuninteedo ibliis balan u lulayo burcad aan naxayniyo buti waraf la naga qabo allahayow ku barinaye allahayow ku barinaye iimaan barar qabiil barar sixir barar hunguri barar suldaan barar siyaasi barar iyo taariikh bararka naga qabo aamiin
واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بات كش بنكرتها 10 بات كش بنكرتها 10 يتون بات كش بنكرتها لبات 10 بات كش بنكرتها